بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن سيدي عدد الله هو عشر كني هيستوري ها فصل كوا فهم تو وحوي جابتر كوا جابتر 6 ما يددنا وحوي حنش إذا عشر كنوا عشر كيلا بات إن شاء الله وحوي وحي نمرين عشر كيلو لن جابتر كيلو لن ترين ناشنال انتجريشن وحوي وحي نبلاب دون عطيال إلى هذا وحوي عشر كينا عشر كيني هو روح يابا نكو صور لغنه وحا كامي ده promoting factories of national unity اما قدبه ده ديري جليا هده جير ان اي امد بميدو ده اما برشو ده امد نغطو خلق انه وحا ينبارك دونا factories limiting or undermining national unity وقدبه ده مركا ده كلا كحيا كلا فربيا قيبيا وحوي يعني اسكو ديرا وحيا بها ان شاء الله هو بلا تقدبه ده unity this unity فاعدة unity كوري مرده ينبارك دونا qodobka horeeya hadayna eegno religious divisions waa bulshada haday tahay bulsho kala diina waxa halka ka muuqanaysa in bulshadaasi noqonayso bulsho waxa weeye kala tagsan discrimination against people from other religions bulshada meel ku wada nool haday diimo kala duwan aaminsan tahay oo ay kala haysato waxa dhacaysa in bulshadaasi ay noqoto bulsho kala tagsan oo aan midaysnayn waxyaabaha kale dadka kala kaxeeya waxa kamid tribalism oo ah qabyaalad iyaduna qabyaaladu waxay tahay قبيل كي قبيلة دوي كليتو tribe and tribalism tribe وقبيل كا هو اللي يقولي هاي سجا ولتعارفوا إن جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا في إلهي القرآن كنا قوش شيء لكن tribalism وقول دقة كا قبيلة دوي دوا ده كتو وحوي عن سيدي هم قال قال كله أمد أتكف جيسو وحوي قبيل كا ويهوي وجي مدنا أتكف سود ويسو وحوي يعني وحوي قبيل كا ويهوي أوجي favoring people from one ethnic group adigo dadka jecelaysanaya nin jecelaysiga qabiilka uu yahay ugu nin nacbaysiga qabiilka uu yahay ugu taasna waxay waxyaabaha dadka kala kaxeeya kamid tahay waxyaabaha bulshada Soomaalida aad ugu kala kaxeeyeen oo ka mid tahay racism kuwa cunsuriyadda wa discrimination against others on the grounds of color of their skin adigo dadka ku dhigaysa ama ku wax weyn nagaada ama ku takoora midabkooda ugu cadaanka oo midowga takooraya waa racism bay noqonaysaa waxyaabaha kale ee bulshada markaasi waxa way kala kaxeeyaa kala firdhiya waxa ka mid ah maba kala qaybiya intolerance of the government dulqaadlaanta dawladda failure to accommodate those holding opposing views can cause disunity dawladdu hadday isku wadi kari weydo dadka kala afkaarta ee kala duwan ee mucaarada iyo mid muxaafada ba leh mid naceeb iyo mid jecel ba leh waxa weeye hadday isku wadi kari weydo taasuna waxa weeye bulshada way kala tagaysaa oo ay waxa weeye qaybna soo dhaweysata qaybna ay fogeyso waxyaabaha bulshada markaasi wax weeye kala kaxeeya waxaa ka mid ah disrespect for minority rights bulshada oo markaasi waxa weeyaan dadkeeda markaasi waxa weeyaan la yiraahdo minority-ga xuquuqdooda ay heli waayaan minority markaan leenahay uga jeedno dadka markaasi waxa weeyaan laga tirada badan yihiin oo ah hayb gaar laakiin waxaynu u jeednaa minority groups-ka waxa weeye tusaale ahaan maxasta ama maatada dadka la yiraahdo dumarka iyo caruurta old age people dadka waayeelka ka mid ah waxa weeye odayaasha iyo islaamaha waxa kale oo ka mid ah disabled people dadka markaas waxa weeye lixaadka ugaanu dhameystirnayn all these waxa la yiraahdaa maxay waxa weeye bulshada ka mid yihiin waana minority rights haddii xuquuqdooda la siin waayo waxay dareemayaan inay yihiin marginalized kuwa la duudsiyay ama waxa la yasay the minority feel waxay dareemayaan marginalized il markaas la duudsiyay and not part of the rest oo ay ka mid ahayn bulshada ayay dareemayaan iyagii baa markaa gaar isku saaraya markaa qaybsanaan bulsho ayay keenaysaa haddii xuquuqdooda ay heli waayaan qodobada kala kaxeeya dadka waxaa ka mid ah defensive politics waa siyaasadda qaybsan siyaasadda dadka kala qaybisa oo tusaale ahaan ninkii siyaasiga hadda soo istaagaya dadkii buu lecture u jeedinaya ama khudbad u jeedinaya waxa weeye markaas khudbadiisaas waxay noqonaysaa mid abuurta ethnic animosity inay reeraha qaar ka cadhoodaan taasuna ay hadhow sababto hadalkiisaas uu sababo waxa weeyaan khilaaf some politicians preach ethnic animosity intuu soo istaagu microphone-ka qabsado ayaagu wuxuu doono ku hadlayaa wuxuu ku hadlayaa qodobo xanaf leh ama wuxuu ka hadlayaa wuxuu ereyaa xanaf laba ku hadlayaa bulshada kala kaxaynaya heerka uu yahay ayaaba markaasi waxa weeyaan loo tiirinaya hadalka reerkii uu soo hadal qaaday ama ciddii uu soo hadal qaadayna halkaasi ka cadhoonaysaa saas daraaddeed ismic animosity baa abuura misaal labadii reerna isnacaan bulshadiina ku qaybsanta sidaa waxyaabaha bulshada kala kaxeeya waxaa ka mid ah ama qaybiya economic difference qaybsanaanta dhinaca dhaqaalaha xagga jeebka oo dadku ay isaga mid noqon waayeen oo gaab weyn u dhexeeyo waxa weeye jeebkii bulshada
When the gap between the rich and the poor is wide, marka ay aad u kala fog yihiin ee labada dabaqadood ee dabaqada hoose ee faqiirka ah iyo dabaqada sare ee marka taajiriinta ah, it's difficult for the two groups to unite. Bulshada in la mideeyaa way adag tahay. Waaba sidayna haysataa waxa weeye dabaqado ayay noqonay dabaqad dhulka taallo beerka dhulka ku haysa iyo dabaqad waxa weeye cirka tagtay oo aan waxboor u haynin oo cid baa qatan iyo cid baa wax la'ba aan aaminsanayn. Labada dabaqadood dabaqadii isku fidaysay ee dhexe markay meesha ka maqan tahay ta sare iyo ta sare ta hoose u kala waxay dab qaadaysay markay meesha ka baxdo suuragal maaha labada dabaqadood inay unity yeeshaan, way isnacayaan, way isculaadinayaan. Saas daraaddeed economic difference waa qodob abuuraya inay bulshadu ay markaa kala tagto. National unity baa intaa inooga eg. Casharka qeybteena labaad wuxuu ka hadlayaa markaasi what we call conflict resolution oo ah xalinta khilaafaadka. Waa qodob bulshadeena aada muhiim u ah, hadday tahay xagga national unityga iyo hadday tahay xagga conflict resolution. Chapterkan marka waa applied, waxa weeyaan waxaynu ku dabaqaynaa nolosheenaynu ku dabaqaynaa markaasi wax weyn naga taraya. First of all, aynu markaasi bal hadda waa aynu divine garayno waxa uu yahay conflict, khilaaf. Waxaynu odhan karaynaa waa stepka ka horreeya dagaalka. Labaan iskhilaafin ama cid aan iskhilaafin ama meel aanu khilaaf jirin dagaalka ma dhaho. Marka horeysa khilaaf baa la arkaa, waa la iskhilaafaa. Marka khilaafkaasu xal loo waayo ayuu haddana dagaalimaataa. Marka waxaynu odhanaynaa processka oo dagaalku soo maro stepka ka horreeya dagaalka ayay noqonaysaa. It's a disagreement between two or more parties caused by divergent interests. Tenaystii dan baa markaasi sababaya. Waxaanu ku lug leeyahay disagreement ama khilaaf ama waxa weeyaan istiidis ay markaasi waxa iska hor imaad waxa is afgaran waa kaadoontaba dheh two or more parties waxa weeye waa laba amayn ka badan oo waxa weeye ayaa iskhilaafaya. It may result waxa laga yaabaa inay tani keento into the use of weapons between soldiers or even civilians, inay ciid ahaan isdilaan oo hub la iskala hor imaado ama tusaale ahaan dadka rayidkiiba isdilaan. However, some conflicts do not degenerate into armed combat. Khilaafaadka qaar iyagu hub iyo waxaasi ma gaadhaan, laakiin waxa weeye waxay ku dhammaadaan waxa weeye solution fudud baa loo helaa, qaarkoodna xadhigay goostaan. Saas daraaddeed waxay iska armed confrontation isku hor imaado markaasi waxa weeyaan hubaysan ayaabay markaas sababaan. Defining a conflict resolution, markaynu khilaaf sheegnay bal hadda waa maxay waxa weeye xallinta khilaafaadkuna waa maxay? It's a way of bringing peace and understanding. Waa habka isfahanka iyo nabadgelyada loo keenayo between conflicting parties, dadkii iskhilaafay. Khilaafkii mar haddaynu sheegnay inuu disagreement yahay, habka disagreementka looga saarayo peace and understanding, isfaham iyo markaasi waxa weeye loogu xalinayo dhibkoogii ayaaba markaasi waxa la yidhaahdaa conflict resolution. Waxa weeye jaamacadahana waa lagu qaataa. Inagu haddaynu Soomaali nahayna, habka dhaqanka ayaaba habka ugu muhiimsan ee aynu wax ku xalinayo yahay. Saynu qaybaha dambe chapterka ku arki doonno conflict areas waa meelaha markaasi khilaafku markaasi waxa weeyaan ka imaado. Conflict can arise between individuals and communities. Shakhsiyaad baa iskhilaafi kara, bulsha iskhilaafi kartaa. Maxaa la isku khilaafaya inu inagu Soomaali nahay overgrazing lands, dhulka dhul-daaqsimeedka oo kale in badan baynu aragnaa iyada oo laysku haysto seerayaal. Ownership of water wells, ceelasha waa laysku dili jiray marka biyaha iyo meelaha markaasi waxa weeyaan laga soo dhaansado waa laysku dili jiray. Control of resources, khayraadka iyo markaasi waxa weeyaan dhulka natural resourceska ku jira waa laysku dilaa. Resources along the common borders, xuduudaha wadamadu leeyihiinna had iyo jeer khilaafaad baa ku ogan. Saas daraaddeed meelaha laysku khilaafo meelahaasaa ugu sii badan. Haddaba hababka wax loo xaliya aad bay fura badan yihiin. Aggressive methods baa jira, peaceful methodsna way jiraan. Markaa tusaale ahaan negative actions ayaa lagu xalinayaa markaasi waxa weeye khilaaf kulley waxa weeyaan way jirtaa, laakiin hadda bal hadda methods of resolving conflicts in general bal aynu eegno. Arbitration baa ugu horeeya, waa heshiisiin. An independent party mediates, waa la dhexdhexaadinayaa, oo weliba a third party ayaaba soo involves in the agreement, heshiiska ama in the conflict. Khilaafka markaa gacan saddexaad baa soo gelaysaa oo mediate garaynaysa between the disagreeing parties, labadii dhinac iskhilaafay, to resolve the conflict. Hadii jeerna systemka arbitrationka iyo mediationku waxay ku kala duwan yihiin. Arbitrationka maxkamad baa lageyn karaa, waa cid la iskula tegay weeye, waxa ka dhalanaya xukun maxkamadeed baa ka dhalanaya, maaha suggestion laakiin waxa weeyaan waa decision. Go-aan buu gaadhi karaa arbitratorku, laakiin mediatorku isagu go-aan ma gaadhi karo, isaga waa suggestion wixiisu. Hab diblomaasiyadeed baa markaasi wax lagu xalin karaa. Habka diblomaasiyadeed waxa weeye it involves negotiation between the conflicting parties to create understanding and reconciliation. Diplomaasiyadeed